kolka laga codsado inaad xaqiijisid geerida bukaanka waa inaad qaadataa waqti kugu filan ugu yaraan 5 daqiiqo si aad u xaqiijisid qofkan inuu dhintay in kale ugu horantii waa inaad si wacan isaga xaqiijisaa oo aad isku eegtaa ID-ga bukaanka aad dhimashadiisa xaqiijin rabtid iyo faylka aad sido inay isleeyihiin la hadal qofka oo tijaabi inuu jawaabi karo soo qabso torch ama carbonate ee kaga qabo ama ku iftiini gudaha isha tani waa calaamada kaliya ee la isku halayn karo oo aad ku kala saari kartid qofkan inuu dhintay in kale maxaa yeelay qofka dhintay haddii aad toosh kaga qabatid gudaha isha ama wareegga midabaysan ee loo yaqaan biyubalka ma isku imaanayaan oo sidaan ayay u furnaahayaan si walbo aad tooshka uga iftiinisid balse sidaa ujeedaanba qofka caadiga ahi ee nool iyo qofka miir daboolmay amaba suuxsan haddii aad indhaha toosh kaga qabatid wareegga midabaysan ee isha ee loo yaqaano biyubalka way isku imaanayaan sida inay xirmayaan oo suulkii labada farood ee ku xiga ku qaba murqaha garabka ee loo yaqaano trapezius sidaan oo kale si aad u ogaatid inuu xanuun dareemayo in kale wax jawaaba ma lahan sidoo kale xanuunna muusan dareemin labadaada farood ee suulka ku xiga saar halkan ama dhinacyada qoorta ku-aadka carotid artery oo dareen baalsaha si aad u ogaatid inuu wadnuhu shaqaynayo in kale dhaqdhaqaaqa halbowlaha ma dareemin oo wax baalsaah ma jiro soo qabso oo adeegso statiscopeka ee saar xusilka bidix hoostiisa islamarkaasna dhegayso shanqarta ama garaaca wadnaha ugu yaraan 2 daqiiqo wadnuhu ma shaqaynayo oo wax garaac ama shanqar uu sameynayo ma jiro eeg oo dareen dhaqdhaqaaqa xabadka sidoo kale dhegayso shanqarta neefta ugu yaraan 2 daqiiqo si aad u dhegaysatid saar statiscopeka halkan ku-aadka sambabada ma jiro dhaqdhaqaaqa xabadka sidoo kale wax shanqar ah oo xagga neefta ahna ma maqlo qofka nool haddii aad statiscope ka saartid xusulka bidix hoostiisa waxaa maqli doontaa shanqarta ama garaaca wadnaha sidaan oo kale qofka nool haddii aad halkan ka saartid labadaada farood ee suulka ku xiga waxaad dareemaysaa halbowlaha inuu dhag uu leeyahay oo baalsaha ayaad dareemaysaa sidoo kale qofka nool waxaad ku dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa xabadka haddii aad statiscope ka saartid halkan ku-aadka sambabada waxaad maqli doontaa shanqarta neefta sidaan oo kale sidoo kale waxaa jira calaamado lagu gari karo qofka dhintay muddo markuu yaalo ama saacado badan markuu yaalo in ay adkaadaan murqihii sidoo kale inay isbedelaan heerkulka jirka iyo midabkana uu doorsoomo qofku waxa u muuqanayaa qab